السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعانو وناكسن دا وضيال كسو دا وادا وررك عالمك يا الصومالي دا قضب دا وركينا آتكو دا وندون تان ايا وحاكمي دا دقال كقر حيقان صح ديري او جيستي قساري دين عيكا لدوان او كسو غاري يو الشباب او دولدو اي شاكتي ان جب ايوغو جيستي فرما جو عزومات او في دي شيخ شريف حسن شيخ حلي قرشاها فيلا الصوماليا اي دورشادا ولي وحبا ان لغا بدلين يسكو ديجي بدلان اي كالدريستا تلياشا عين كحوغ الدالكا او مدحوين فرماجو او سعد او ديدي اي حالادا دورشادا او ولي مروكسن هير كا حاليستا ديماشادا اي كرونا او كررتي قده مقالادا مقدشو اي دادك مقدشو او ولي ان امين سنين اين عذر كان دلا او يحي iyo caalamka oo mar kale qiray in awoodi ciidanka xoogga dalka dib u soo laabtay Soomaaliyana dib u soo kabashadeeda si dhaqso leh ay ku socoto hadii aad magu cusub tahay subscribe saar gambaleelka nafro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idin ku soo gudbino waa maalinimo ahad ah taariikhdu ay ku beegan tahay 28ka bisha Febraayo sanadka 2022ka warkii oo dhan ayaynu ku horeynay qaraaxyo isxigay ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho saakay oo had ahayd isla markaana waxa faafayna dheerada laga helaya qasaaraha rasmiga ee la iminka ay sababeen qarax koobaad oo jugtiisa laga maqlay xaafada ka tirsan caasimadda Muqdisho ayaa noociisa waxa lagu tilmaamay inuu ahaa miinada soo boodada ah kaasi oo la eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda wararka ayaa sheegaya in gaariga la qarxiyay uu watay taliya ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Abbas Amin Ali walow uu ka badbaaday isku daygaasi dilka ah sidoo kale wararka ayaa intaasii ku daraya in waxyeelo ka soo gaartay qaar ka mid ah ciidamadii uu watay waxaana qaraxa ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay inkasta wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan laba askari in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen waxaa sidoo kale weerarkan qaraxa ku dhintay hal qof oo wada mooto bajaaj la ahaa iyada oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo bajaaj la ahaa kuwaas oo jidka marayay lana kulmay qaraxa xilligii uu dhacay dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan waxaana ay shaaciyeen inuu si dirqi ah uga badbaaday taliya ku xigeenka ciidanka xoogga dalka oo ay sheegeen in ay si weyn u ugaarsanayeen waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay ay ka mid tahay meelaha ay ugu isticmaalka badan yihiin mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidanka xoogga dalka sidoo kale qarax labaad ayaa ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho gaar ahaan xaafadda Dar es Salaam lagu magacaabo sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno gudaha deegaanka Dar es Salaam qaraxa nooca miinada ah oo dhulka la geliyo ayaa halkaas ka dhacay kaasi oo noqonaya qaraxii labaad ee isla maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda waxaana jira khasaare halkaasi ka dhashay wararka horudhaca ah ee na soo gaaraya ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gudoomiyaha maamulka degmada Yaqshiid Axmed Cabdullaahi Cariif iyo saraakiil booliis oo halkaasii ku sugnayd ila deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in gudoomiye Cariif uu ka badbaaday qaraxaas oo ay xigtay rasaas xoogan oo ay askarta fureen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meesha tagay kuwa oo durbadiiba xiray wadada inkastoo muddo kooban kadib ay dib u fureen ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxa ka dhacay xaafadda Dar es Salaam iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraaxyadan waxa ay ka mid noqonayaan xaaladaha amni dari ee ku sii badanaya caasimadda Muqdisho hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya loogana bartay inay caawiso dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah ayaa mar kale gargaarkii ugu badnaa abid waxa ay geysay qaar ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho degmooyinka ku yaala hay-adda Somali Community Foundation ayaa gargaarkan oo ka mid noqonaya kuwii ugu badnaa awid ee ay bixiso waxa ay gaarsiisay dugsi quraan ku yaala gudaha magaalada Muqdisho isla markaana deeqdan waxa ay isugu jirtay face mask ama marada afka iyo sanka loogu xirto si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka coronavirus iyo weliba saabuun loogu talagalay in sare loogu qaado qaybta nadaafadda maadaama dunida oo idil ay isla qirtay in sare u qaadida nadaafadda ay qayb ka qaadan karto hakinta xanuunka coronavirus oo si weyn ugu soo laba kacdeeyay dunida magaalada Muqdisho ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo sidoo kale deeqdan waxaa qayb ka kutubyo badan oo gaaraya ilaa iyo 100 xabo isla markaana la sheegay in la doonayay inay ka faa'iideystaan ardayda Soomaaliyeed ee halkaas wax ku baranayay ilaa iyo 8
labaatan ciyaal oo agoon ah ayaa lacag kaash ah halkaasii loogu qaybiyay ilmaha agoonta ah ee deeqdaas ka faa'iideysteena. Waxa ay si toosa deeqdaas uga timid Fatima Sheikh oo naanisteedu ay tahay Cadey, waxaana ay ugu deeqday 100 xabo oo kitaabada Qur'aanka Kariimka iyo $50 oo kaasha oo ay ugu talagashay in ilmahaas agoonta ah lagu sadaqaysto. Waxaa kale oo deeqdaas ka qayb qaatay Maadini Mukhtar, iyadana ugu deeqday 80 xabo oo face mask ah ilmaha oo dhan ayaana ka faa'iideystay maadaama macalinka dugsiga uusan u awoodin in caruurtan uu u soo iibiyo waxyaabaha nadaafada kor loogu qaadi karo si loo xakameeyo dhammaan xanuunka coronavirus. Sidoo kale, dadka lacagaha baxsaday waxaa ka mid ah muxsiniin kala duwan oo la soo xiriiray xafiiska xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation Haaji Shamcuun Muye, islamarkaana muxsiniintaas ayaa lacaga kaash ah waxa ay ugu deeqeen ardayda guud ahaanba halkaas ku nool iyo weliba macalinka. Waxaana xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation Haaji Muye Shamcuun uu ballan qaaday in mar walba ay ka sii warqabi doonaan dhammaan dadka danyarta ah oo ay ugu horeeyaan ardayda dugsiyada iyo macalimiinta oo xilligan khatar xoogan ugu jira xanuunka COVID-19 oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaanba caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Dagaal culus oo ka dhacay Qansax Dheere ayaa lagu soo waramayaa in uu geystay khasaare aad u culus, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan kooxda Shabaab in jab loogu geystay. Wararka aan ka helayno degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen weerar toosa, kaas oo maamulka degmada uu guulo ka sheegtay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere Maxamed Muqtar Cabdi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay ka sii warheleen weerar uga soo wajahnaa Al-Shabaab, isla markaana ay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen. Waxa uu sheegay in markii ay soo weerareen magaalada ay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada AMISOM iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo halkaas ku sugan. Gudoomiye Maxamed Muqtar ayaa sheegay in 9 dagaalame oo Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaalkaas, ugu yaraan 12 kalena dhaawacyo ay ugu geysteen. Sidoo kale, gudoomiyaha waxa uu sheegay in dagaalamayaasha lagu dhaawacay dagaalka ka dhacay Qansax Dheere intooda badan ay ku jiraan gacanta maamulka iyaga oo nool. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weerarka magaalada ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ay dad kale u soo sheegeen in Al-Shabaab halkaasi ku soo wajahan yihiin iyaga oo si weyn isku soo abaabulay. Laakiin markii weerarkaas ay ka warheleen ayay dagaalkaasi u bawac dhigeen, ayuu yiri ciidanka xoogga dalka kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo iskaashanaya. Ciidamada ayaa haatan waxay wadaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan weerarkaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo haddii dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay. Sidoo kale, gudoomiye Maxamed Muqtar wuxuu sheegay in ay ka qabsadeen Al-Shabaab gaadiid u badan mootooyin ay howlgalladooda ku fulin jireen. Ugu dambeyntii, gudoomiye Maxamed Muqtar ayaa madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay gacan ku siiyaan sidii degmada Qansax Dheere looga saari lahaa go'doonka ay geliyeen kooxdaas oo muddo sannado ah sii maraya, isla markaana dadka ku nool halkaas ay dhibana u yihiin markasta kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo ayaa waxa uu ku casuumay Villa Soomaaliya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sida ilo xog ogaala ay inoo sheegeen, madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo hadda ugu tunka weyn hoggaanka midowga musharaxiinta ee doonaya in Farmaajo mar kale talada uusan ku soo laaban. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa dhowr jeer warbaahinta u mariyay madaxweyne Farmaajo hadallo u muuqda kuwa xanaf leh oo lagu tuurayay maamulka muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, oo ay ku eedeynayeen muddo kororsi iyo weliba waxyaabo kale oo aan loo joogin oo talisnimo qayb ay ka tahay inuu ku mashquulsan yahay. Lama oga sababta madaxweynaha uu ugu yeeray saaxiibadiisa ay siyaasadda ku kala irdhoobeen, balse sida xogta aan ku helnay, arintan ayaa ku lug leh heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasi oo ka dhacay hotelka Dikale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho garoonka Aadan Cadde ku yaalla. Madaxdii hore ee dalka ayaa si aada u dhaliilsan hoggaanka dalka, iyagoo ku eedeeyay kaligii talisnimo iyo inuu doonayo in dalka uu geliyo qalalaaso siyaasadeed oo xilligan Soomaaliya diyaar aysan u ahayn. Waxaa si dhab ah loo ogeyn in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh
dad ay ka jawaabayaan baaqa ugu yimid maxamed abdullahi farmaajo oo door jeer oo hore halis geliyay naftooda isla markaana isku dayay in iyaga oo ku sii jeeda baladweyne diyaaradda uu la rido sida dadka mucaaradka ay ku eedeenayaan iyo dhacdooyin kale oo ay ugu dambeysay tii 19kii febraayo lagu weeraray hotelka maa'ida oo ay degnaayeen ayna ka abaabulayeen banaanbax ka dhanaa dowladda oo la doonayay inuu ka dhaco taalada daljirka dahsoon laakiin ugu dambeyn fashilmay isku daygii kala darista taliyaasha ciidanka xoogga dalka ee maamulka Puntland horey ay u soo jeediyeen ayaa madaxweyne Farmaajo uu u muuqdaa in gabi ahaanba madax uu ka gilgilay oo uu diiday. Farmaajo oo saaxiibo dhow ay yihiin dhammaan taliyaasha booliiska, militariga iyo sirdoonka ayaanan si fudud u suuragalayn in uu xilka ka xayoobiyo mas-uuliyiintaas kuwa cusubna uu keeno si dalka doorasho loo wada dhan yahay ay uga dhacdo. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu soo jeediyey in haddii la doonayo in dalka doorasho ay ka dhacdo, shirarkan ay ka soo qayb galaan Puntland waa kuwa lagu xalinayo tabashooyinka doorashada ee marka hore ay tahay taliyaha NISA iyo weliba taliyaha booliiska iyo weliba taliyaha militariga in xilka laga xayoobiyo si jawi lagu wada hadli karo uu u yimaado, isla markaana goobta uu ka dhacayo shirka uu noqdo ama ay noqoto goob ay amnigeeda gacanta ku hayaan beesha caalamka. Waxa ay sheegeen in Jubaland iyo Puntland kalsooni badan ay dhaawacday dowladda federaalka Soomaaliya markii ay weerartay golaha midowga musharaxiinta oo dibadbaxyo dhigayay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu iska degnaa hotelka Maa'ida halkaasna dibadbax ka abaabulay. Sidoo kalena maamulada Jubaland iyo Puntland waxay ku adkeysanayaan haddii ciidamadaas taliyaashooda ay weli ku sugan yihiin xafiisyada in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uusan diyaar u ahayn wada hadal dhab ah oo xilligan lala furo, sida daraaddeedna ay sii dheeraan doonto xilliga loo diyaar garoob iyo in doorasho loo wada dhan yahay dalka ay ka dhacdo. Heerka halista dhimashada ayaa korortay guud ahaanba magaalada Muqdisho iyadoo khatarta coronavirus wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay digniin horle ka soo saarayso. Marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo xanuunkan gudaha magaalada Muqdisho. Muqdisho mar walba waxa ay ka khatarsan tahay meelaha kale ee gobollada dalka, iyadoona iminka wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka ugu baaqday in ay ka taxadaraan xaaladda xanuunkan oo mar kale soo laba kacleeyay, isla markaana loo baahan yahay inaan lagu degdegin guud ahaanba meelaha dadka ay isugu yimaadaan, shirarka iyo waxyaabaha kale ee looga maarmi karo nolosha. Waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho la sheegayaa cisbitaalka Martini oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay in lagu dabiibo dadka xanuunkan uu soo rito in dayac badan uu ka jiro, taasi oo salka ku haysa in cisbitaalkaas qof kasta uusan ka heli karin hadba waxa uu doonayo. Wasaaradda caafimaadka inkastoo ay sheegtay in dadaallo ay waddo, haddana cisbitaalka Martini dadka eheladooda ay ku jiraan qaarkoodna ay ku geeriyoodeen waxay sheegeen in qofka uusan heli karin qalabka neefta siiya, taasi oo ah khatar aad u weyn oo magaalada Muqdisho idil soo wajahday. Lamana oga dadka reer Muqdisho xilliga ay garowsan doonaan khatarta xanuunkan sida safmarka ah malaayiinta qofood ugu dilay caalamka, kuwa kalena ay la ildaran yihiin halka ay jiraan kuwa Alla subxaanahu watacaala uu ka soo badbaadiyey isla markaana dib ugu soo laabtay bulshadooda. Caalamka ayaa mar kale waxa ay si toosa u qireen in Soomaaliya ay yeelatay awood ciidan oo midaysan, isla markaana iminka ciidanka xoogga dalka ay u muuqdaan in hal goob ay amarka ka wada qaataan. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo kadib yeelatay ciidamo xirfadlayaal ah oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tababar caalami ah ka qaatay dalal shisheeye sida uu qoray wargeyska Washington Post. In ciidamada la mideeyo oo la hoosgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo xad shaqaysay, iyadoo la adeegsanayo in hal meel laga bixiyo mushaarkooda isla markaana dib loo qaabeeyo qaab dhismeedka taliskooda, balse weli wax badan baa harsan sida ay qabto Jihaan Cabdullaahi Xasan oo la taliya ka ahayd wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada weli si ku meel gaar ah la isuguma dhafin, balse halkaa ayaa loo socdaa oo ma ogolaan karno inay dib ugu noqdaan hardankii reeraha, ayay tiri Jihaan oo uu soo xigtay warqabadka Washington Post oo sheekadan qoray. Jihaan ayaa farta ku goday in weli ay jiraan ciidamo u daacad ah maamul goboleedyada, iyadoo marar badan lagu doodo qadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo aanay jirin cid kala garnaqda, maadaama
و قبيه يهي دستور كدالك اسلامر كان اي نيجرين محكمة دستوريا او ان ولهلين مامول داعاتك دسمه دا لكن اي تهي ارنت اللي حريرتا مامول قبليت دا تلابوينك اي قاضيان مد دا وعيسا مد نمد عيدان كحو قدالك لكن مستقبل كدولاق الشقين دونو سيدي قعانتا لوغو ديقل هادا ماان عيدما مديسان او الصماليات او هالميل امركا كوادا قاتا إذا ماذا دب أو لسي مدحوين محمد عبد الله فرماجو أفرتي سنة يا حفيز كوجوغي أي شكي بدن أبو ريدات كخارنا وحا يسو جيدين إن إذا ماذا صماليا أن لغسي آميني كرين ما دام دا عدا يويهين مدحوينها كاليقي تاليسني ما يينكو إيديين انتو ذا بدن واركي عالمك وانaga انتا وادكما تصنطهي داوشادا واركينا موقال كانت دياد دميستي لسي وداق أصحابتا ذا كالي ما تسند